jayno hadda isla qaadanay sidan ay u egtahay insha allah berina markaanu kasoo shaqaynay soo kala hormarino insha allah waan idinku soo celin doonaa waaba kooban yaa jantii waa xilliga ugu fiicnaa oo shaqo la wada qaban karo kulligeed laga wada gaari karo 13 qodob buu noqday weligeed saas ma dhicin marka mudanayaal kow furitaankii kalfadhiga waa kasoo gudubnay laba ansixinta ajantaha kalfadhiga waa ku guda jirnaa 3 warbixinta guddiyada joogtada ah 4 warbixinta guddiyada golaha wakiilada 5 xeerka xukuumadda soo gudbisay ansixinta mas-uuliyiinta u baahan xasaasiinta ansixinta miisaaniyadda 2022 heshiiska dekedda boosaas ee u dhexeeya Puntland iyo shirkadda Biano Port dhismaha maxkamadda sare iyo dhammaystirka maxkamadda dastuuriga ka doodista hay-adaha dowladda ee aan helin qoondadii miisaaniyadda la xisaabtanka xukuumadda in wax ka bedel lagu sameeyo xeerka daroogada iyo maanduuriyaha Puntland 13 u qareemida dadka baahiyaha gaarka qaba ee Puntland halkaasay fadhidaa mudanayaal haddii laay ka dhigo annaga iskula noqonayna kasoo shaqaynayna marka aan soo fadhiisino ayaanu idinku soo celaynaa haddii laay ka dhigo wuxuuna noqon doonaa 13 qodob mudanayaal waxaan filayaa in aad wada haysataan ajantihii dhammaantii mudanayaal ajantaha shalabeynu ansixinay waxaan annagu ku darnay iyo waxaan ka bedelnay maasi jirto laakiin kala horumarintiisii iyo qorsheyntiisii oo badiba iska seediya waan ku sameynay qorshe hawleedkeena aynu ku shaqaynaynaa kalfadhiga 94-aad waa kaa furitaankii kalfadhiga waa kasoo gudubnay ansixintii ajantaha kalfadhigana waa ka gudubnay shalay waxaynu ka bilaabaynaa qodobka 3-aad oo ah dhageysiga warbixinta guddiga joogtada ee golaha wakiilada oo laga rabo gudoomiyaha sidaa daraaddeed waxaan wakiilanayaa xogayuu sida ahaan jirtay inuu ina akhriyo warbixinta xogay ku soo dhow mudanayaal iyo murwooyin sida ku cad qodobka 13-aad farqadiisa 1-aad ilaa 9-aad guddiga joogtada ee golaha wakiiladu wuxuu xil saaran yahay socodsiinta howlaha golaha ee hortabinta leh muddada u dhexaysa labada kala fadhi ee fasaxa iyo la socodka dhacdooyinka iyo ururinta xogaha inta lagu guda jiro fasaxa si loogu soo bandhigo golaha wakiilada haddaba annagoo ka duulayna qodobka 42-aad farqadiisa 7-aad ee xeerosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixintii guddiga joogtada ee golaha wakiilada muddada u dhexaysay labada kala fadhi 48 iyo 49-aad oo kooban waana sidan hoos ku qoran guddiga joogtada ay waxay kulamadoodii caadiga ahaa ku yeesheen si joogto ah iyagoo kaga dooday arrimo kala duwan oo la xiriira howlaha golaha u imaday lambar 2 si waafaqsan qodobka 64-aad farqadiisa 6-aad ee dastuurka dowladda Puntland guddiyada golaha waxay kormeero shaqo ku tageen xarumaha wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda si xog dhammaystiran golaha uga helo xaaladaha shaqo iyo adeega bixinta dowladda lambar 3 guddiyada golaha waxay wasaaradaha iyo hay-adaha qaybtood ugu yeereen xarunta golaha wakiilada si ay warbixino uga siiyaan howlaha baaxadda leh ay gacanta ku hayaan ulana wadaagaan waxqabadyada qorshayaasha iyo caqabadaha jira ugana jawaabaan su-aalaha ay guddigu weydiiyaan lambar 4 goluhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa matalaada dadweynaha wuxuu guddiga wadada garoowey iyo godob jiiraan ku wareejiyey lacag dhan $10,000 lacagtaasoo goluhu kaga qaybgalay dhismaha wadada lambar 5 si kor loogu qaado fahamka xildhibaanada iyo howlwadeenada golaha wakiilada ee arrimaha dastuurka waxaa aqoonsi wadaarta ku saabsan dastuurka iyo daraasad la xiriirta isbarbardhig dastuurka dastuurada loo qabtay xubno ka mid a xubnaha golaha iyo howlwadeenada golaha wakiilada lambar 6 guddiga joogtada ah waxay kulan xogwareysi ah la yeesheen wasiirka wasaaradda caafimaadka si ay wax uga weydiiyaan xaaladda guud ee caabuqa COVID-19 caqabadaha jira iyo dadaalada ku aadan wacyigelinta bulshada si kor loogu qaado midqabka caafimaadka shacabka Puntland isla markaana loo yareeyo fiditaanka caabuqa COVID-19 guddigu wuxuu wasaaradda kula dardaarmay in la dardargeliyo wacyigelinta bulshada ee la xiriira qaadashada tallaalka
la martadaba wasaaradda maaliyadda ayaa golaha wakiilada soo gudbisay ansixin kor miisaaniyadeedka mashruuca Somali Urban Resilience Project 1 oo uu maalgeliyo bankiga adduunka kaasoo ka mid ah mashaariicda taageera dhismaha wadooyinka magaalada Garoowe. Lambar 8 guddiga joogtada ah waxay ansixiyeen kororka madax miisaaniyadeedka mashruuca Somali Urban Resilience Project 1 oo uu maalgeliyo bankiga adduunka kaasoo ka mid ah mashaariicda taageera dhismaha magaalada Boosa ee magaalada Garoowe, kororkaas oo ay wasaaradda maaliyadda u soo gudbisay golaha wakiilada dowladda Puntland. Gabagabo, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinaynaa xildhibaanada golaha wakiilada oo si hufan ula shaqeeya guddiga joogtada ah iyo cid kasta oo guddiga ku garab siisay gudashada waajibaadka shaqo. Mahadsanidiin. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Cabdishiid Yuusuf Jibriil. Waxaynu gudageli doonaa dhegeysiga warbixinada guddiyada. Xaroosaadku sida uu qabo waa 3 beri. Waxayna ka bilaabmaysaa maalinta berriya. Maalinta berriya ayay ka bilaabmaysaa insha Allah bilaa kariim. Waxaan rabnaa markaa guddiyadu warbixintooda inay berrita bilaabaan. Insha Allah bilaa kariim waa 3, 4, iyo khamiis. Maalinta ugu dambeysa waa khamiista. Guddiga aan ku soo gudbin warbixintooda khamiista waxay noqonayaan gudda aan shaqayn oo aana laga tegaya waqtina lagu dari maayo. Maalinta horan caynkaas ay ahayd xerosaadkeena ku shaqaynayna insha Allah bilaa kariim. Intaynaan xidhan xogayaha ayaan ku soo celinayaa si uu inoola wadaago xog ku saabsan guddiga joogtada. Waxaan halkan idin kusoo gudbinayaa sida uu guddoomiyuhu igu wargeliyey qoraal ku saabsan iscasiraad xubin guddiga joogtada golaha wakiilada ee guddoomiyaha usoo gudbisay oo ku taariikhaysan 25-kii bishii 9-aad 2021. Mudane guddoomiye, anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiri Carab, kana ahna guddoomiyaha guddiga siyaasadda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo xidhiidka caalamiga ee golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa iskana casiray xubinnimada guddiga joogtada ah laga bilaabo taariikhda kor ku xusan. Waxaan guddiga joogtada oo aan ka tirsanaa muddooyinkii lasoo dhaafay uga mahadcelinayaa wadashaqayntii agarla'aanta ahayd iyo isgarabsiintii guulaha badan keentay ama laga gaaray. Waxaan rajaynayaa in golaha wakiiladu iga aqbali doonaan iscasilaadda. Wabillaahi tawfiiq. Waxaa ku saxiixan Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiri Carab. Isla warqadaas markuu guddoomiyuhu helay wuxuu qoray warqad kale oo tirsigeedu yahay 6-3-2021 Isniin taariikhaysan 27-9-2021 ku Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiri Carab ogxoogayaha guud ee golaha wakiilada ujeedo aqbalaad iscasilaad Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiri Carab xubinnimada guddiga joogtada anigoo ka duulaya qodobka 15-aad farqadiisa 3-aad 5-aad xeerosaadka golaha wakiilada islamarkaana tixraacaya ka maqnaanshaha kulamada 1, 2, iyo 3 ee guddiga joogtada iyo qoraalka ku taariikhaysan 25-kii bishii September 2021 ujeedadiisu ahayd soo gudbin iscasilaad xubinnimada guddiga joogtada golaha wakiilada. Waxaana kula socodsiinayaa inaad dhumisay xubinnimadii guddiga joogtada ahayd maadaama aad sabab la'aan ka maqnayd 3 fadhi oo isku xiga kulamadii guddiga joogtada sida uu qabo qodobka 15-aad farqadii 3-aad ee xerosaadka golaha wakiilada. Sidoo kale waxaan aqbalay iscasilaadda aad iska cadisay xubinnimada guddiga joogtada si waafaqsan qodobka 15-aad farqadii 3-aad ee xerosaadka golaha wakiilada. Waxaan kaaga mahadcelinayaa wada shaqayntii muddada aad xubinta ka ahayd guddiga joogtada golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland wada shaqayn wacan. Mudanayaal, gobolka Cayn waxaan ka codsanaynaa inay soo gudbiyaan xubintii buuxin lahayd guddiga sida uu qabo xerosaadka. Waxaan siinaynaa insha Allah maanta Isniina 3, 4, iyo 5 inay ku soo gudbiyaan maalinta khamiista ugu dambeyn. Maalinta khamiista haddeen isku raacin waa isku raaci waayaan oo marka ay kursiga ku tartamayaan maalinta sabtida kursigaasi doorasho gelayaa. Wabillaahi tawfiiq. Maantana fadhigeen intaasi inoogeeden wasalaam.